aan idin ku wacay shir jaraay oo ku saabsan arrin soo baxday 24 saacadood ee ugu dambeeyay oo ku ah qaranka Hagardaamo. Arrintaas waxay tahay sida ogeydeen 15 December wakii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wanagii u yeedhanay dansiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina way inagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tagay shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkan waxaa la saaray guddi xaqiiqo raadinah oo warbixin ku soo celiyay IGAD. Waxaan idinku yeelay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhaweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti aan walaalaan nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqad noqoto oo ay soo aruuriso. Ribootkii buu soo baxay. Ribootka waxaa hogaaminaya 7 xubnood oo ahaa guddida xaqiiqadiska. Waxay ahaayeen 6 reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. 6 reer Jabuuti waxay ahaayeen ambaasador Yasin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti oo fadhiya Kenya, ambaasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ambaasadorka Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya, jeneraal Daahir Cali Maxamed oo ah jeneraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, korneyl Cali Aadan, korneyl Maxamed Barqad, korneyl Xuseen Idris iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Ribootkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo aman kaag iyo qaadan waa. Waxa aan loo fadhiyin oo aan la filayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen. Waxa la wixii Soomaaliya ay dibsanaysay ee ay sheegatay guddidii xaqiiqraadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen halkama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaadaya, kuwa ciidanka iyo kuwa halloodra. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen in arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo calaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhaxaysa Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gafa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahayd ka bixin deegaano muhiim ah oo lagu dhibaateeyay markay ka baxeen dadkii Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo deegaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey sidaan horeba u sheegay aad baan nagu soo dhaweyn. Laakiin waxa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo aman kaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta nin aanu isnaqaan baanu habeen inagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay. Markaasoo waxa lay markaan kaa tegay gabadh baan isbaranay waxaan rabaa inaan gabadhii arooso oo goormaad arooseysa berri baan rabaa inaan guursado. Wax ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato soo maahayno. Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyarad tiro aad baa ku fahmaysaan. Dabadna waxaan ku yidhi ooyaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum ma odhan telefoonna ka qabano, iyadaa ii sheegtay. Dhammaan ribootka waxaa ku qoran Juma ayay sheegtay. Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tiri Asmanika Juma Said, waxaa ku qoran ribootka Juma ayay sheegtay. Ribootkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyay. I wish inay iyadu qori lahayd, sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd wasiirka difaaca Juma.
dhaliisu waxay tahay marka hal dhinac bay horta warkoodii qaateen, way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida, laba jeer bay Kenya ku noqdeen, mandheeray tageen, waxaa laga baryey balad xaawo u soo gudba waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudba lagu yidhi waa diiday. Marka xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idinka haynoo diyaaradeed, saarno balad xaawo idin geyno waa diiday. Arrintaasi dareen bayna gelisay markaaba. Labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii oo wasiirkii difaaca qaataan war weyn dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsan waxa weeye waqti ku soo baxay reporter ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January ah daraad. Daraad waxa dhacay soo maxasataan. Dagaalkii baa dhacay. Duulaankii qaawanaa ee araxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodilaad. Haddaad waxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka. Waxaanu ka fahannay in lagu bari yeelo. Waxay doonayaan inay gobolka gada qabsadaan, dabadeedna la bari yeelo idhahdo Kenya kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee reportka ku jira. Waxaanu diyaarad baanu ku dulmarnay xuduuddo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu wareysanay qolada Jubaland, waxay noo sheegeen in aan ciidanka Kenya halkaa ka baxay. Waxaa soo dhigay waqaha, wax bias ah, faceless ah, unfair ah, impartial. Wuxuu ka soo horjeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray, wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faqi, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka gedo wuxuu dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayeen oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee daawateen ee telefiyada waaweyn ee KTV-ga la ka baxayay ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka gedo ee madaaficda iyo misaaliska ay caruurta ka laayeen ee Kenyaatigu ku soo rideen inay maydkoodii dhaawacoodii daawanayaan. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jeneraalada iyo safiirada Jabuuti uu meel ka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii gudaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'ina tawaabun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadam baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladii, waa ehelkeenii, waa walaalkeenii yaraa ee inagu aynu korinay, ee xornimadiisa keenay, ee ka shaqaynay. Without us, la'aanteen Jabuuti dalna ma noqoteen, xorna ma noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa in lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii Soomaaliya loola dagaalayayna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti. Ee Security Council-ka iyo Majlis Aamin fadhiyay ee veto power-ka lahaa nukliyeerka lahaa ayay Soomaaliya iska hormadoobaysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka reer Muqdisho yaalin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 1968-dii midnimadeennii mugdi gasho magaceyn ba ayay Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaaday. Midnimadeennii mugdi gasho magaceyn ba ayay weer cas baa la wada xaday in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran bay noo qaaday. Waa walaalkeennii yaraa anigaygan idinla hadlaya. Waxaan xasuustaa waa uu imanayay madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed Abdidoon, ilaahay uu naxariisto.
todobadii subaxnimo yani voluntarily xitaa ma jirin markiina la yidhi maamulaha la yidhi maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya waanu yaacnay ilaa iyo saddexdii galabnimo afartii galabnimo asarkii subax todobadii baanu qararnay si aanu isu taagno jidka airport afartii galabnimo annagaan biyo cabin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay waxaanu jecelnahay wanaagooda waxaanu jecelnahay guushooda waxaanu jecelnahay horumarkooda laakiin ribootkani wuxuu stain baa la yidhahdaa ingiliishka bar aan tirmin boqol sannadood ku noqonaya walaalnimada markaasoo walaalkaa mararka qaar yacni waxay arrintani haddaad saashanaysaan kiinya ma faragelinaysa soomaaliya macnaheedu waxa weeye farageliya arrintaasi arrin siyaasad laga dayo maaha walaaladeenna guddida ee soo saaray ribootkan waxay dhaawacayaan walaalnimada waxaase isleeyahay inay ka noqon doonaanoo ay raaligelin ka bixin doonaan guddidaasi lixdaa xubnood ee ribootka qoray ehelnimada walaalnimada meel bay kaga dhacday sababtaa waxaanu annagu u aragnaa dulmi dulmigu waa laba dulmiga qofka cadowga ahi ku dulmo iyo dulmiga uu ku dulmo walaal labada dulmi hadda waa dulmi isku mid a laakiin waxaa xun dulmiga qofka walaalka ahi ku dulmo qur-aanka markay culimmadu fasirayaan laga dalama akhaaka marka laga hadlayo laga dalama akhaaka waxa weeye uu ka fog yahay bay yidhahdaan dulmiga walaalkaa dulmiga kale ee qofka caawalba ishaysay uu ku dulmo ninku xiga naxliga kuu galaa naari kugu beer meel buu kaaga dhacay aad baanu uga xunnahay arrintaa laakiin waxa hadda griifanisahoo nagu jiraa ma jiraan oo walaalkaa hadduu ku guddi baa khaldantay reer Jabuutina ma khaldamin shacabkii Jabuutina ma khaldamin dowladoodiina waaba dee dowladdeenu la saaxiibka ahayna walaala ahayn walaalkaa hadduu gaban yaho geela kula raaco asaanad guulguuli karin geelu soo hallaabo inta gaawe loo soo dhisaa geed la hadhiya walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dilaye caanaa la siiyo waxaan rabaa inay ogaataan in soomaaliya dulmi badani ku socdo dagaal badani ku socdo waxaa dagaalkan aan kusoo gabagabaynayaa statementkayga dagaalkan oo dhan wuxuu inoogu socdaana sidii aan idiin sheegay dorraad waa iftiinka inoo soo baxay ee dowladnimada iyo rajada iyo kabashada inta laynagu dilaya ee laynagu haystaa waa intaa innagu nabad baynu rabnaa horumar baynu rabnaa kiinyanu la rabnaa wanaag etoobiyanu wanaag la rabnaa jaarko dhan baynu wanaag la rabnaa jabuuti da iyagu waaba walaalkeenna yaraa aynuna gacantaynahay dowladda soomaaliyeed aynu weligeenba dadka ka xigsanaynay difaacooda aynu u diyaaro ahayn inaynu u dhimano nafta uhurro marka inagu mar walba waxaynu rabnaa wanaagga iyo horumarka iyo daris wanaagga iyo barwaaqada laakiin dad badan waxay rabaan in soomaaliya dib u noqoto ay kufto jabto soo kaban weydo laakiin sidan oo kale waxay ku dhacday 1940kii dalka weyne britain la yidhahda ingiriiska meel walba waa laga soo weeraray cir iyo dhulba waa laysaga yimi walaalkoodii maraykanka ahaana dib buu dagaalkii isaga taago waxba waa la geli waayey hadalkii Churchill baa kusoo gabagabaynayaayo markay dadku yaabeen ay yidhahdeen miyaynu isdhiibaynaa wuxuu yidhi Churchill we shall never never surrender weligeen isma dhiibi doono maanta waa ku ayagu dunida ka talinaya soomaaliyana mar bay ka talin doontaa geeska iyo gobolka waa mahadsantahay